دعي أبارة بأن سوي الرضا دول كي كيمد قلبي غيدة فاتين وحا دعي أبارة بأن سوي الرضا دول كي كيمد قلبي غيدة فاتين Olihi tamaga eh, dadki baati manayee, wixii dig la oo kaa. Olihi aad iyo aad baad u mahadsantiin duqeyda iyo maamulka degmada runtii. Halkan saaka nagu soo dhaweeyay runtii. Soo dhaweeyay aad u qiyam badan. Sida la idin sheegay waxaan u soconaa maanta xaaladda abaareed ee maanta ka jirta dalka. Oo ugu sii xoog badan goboladan bariga inaan soo indhayndhayno oo wixii naga yimidana aan ka daba nimidnay si dadka u gaadhay inaan ogaano wixii imika kale sidana aan insha allah aan gaarsiin doono maamuladii gobolada iyo guddiyada ku xidhnaa inaan u dhiibi doono insha allah sida la idiin sheegay ilaa maanta waxa socdaa labada bilood dambeysa gurmad wuxuu ka yimid un qaranka soomaalida buu inaga yimiday guddiga anigaan guddoomiye ahay taakuleynta abaaraha waxaan ku hawlanay saddexii bilood dambeysaba kolna xoogaa noqoshada ayaan soo dirnay dad wareegayo tiimama oo dhukusuu kala daran yahay u soo ogaada markii labaadna waxaan ku jirnay inaan shirino hay-adihii kala duwanaa caalamiga ahay inala shaqaynay iyo dalalkii aan saaxiibada nahay inaan qaylidhaanta gaadhsiino markii saddexaadna qaybihii bulshada reer soomaalida in warka gaadhsiino halkii xaaladdu marayso intaana wixii aan helaynay ee hantidii lacagtii qaranka ahayd kolba wixii suuragalayn ayaan soo dirayna oon gobollada soo kala diraynay maantana saa la sheegay wixii aan sidno oo runtii intii awalan sidii jirnay in ka badan wali noqonaysa insha allah iyadoo la ogyahay xaaladdu si saad sheegteen kaliin la galayo waqtiga xaaladdu si ilaahayna soo furta mooyaane waqtigii bisha maarij waa bisha awalba iyadoo abaariba jirta kolleyba maarta ay kulaylka badan inta google la sugayo ay kulaan jirtay dareenkan aan qabnay in maarta xaaladdu toddobaadka dambe kasii darayso darteed wixii kale ilaahay sabab ka dhigaya u dhimanaya hawl dhintee laakiinse waxay idin ballan qaadaynaa inaan biyola-aan dambe inaan cid dambe biyola-aan nooga dhiman insha allah annagoo kaashanayna ganacsatadeeda iyo ciddii kale aynu asxaabnaha iyo lacagtii qaran intaba waan isoo diyaargarownay waanan hadday xagga raashinada noqotana raashinada qudhoodan insha allah waa ka dabeeman doonaan laakiinse maanta waxaa u muhiimsan inaan u soconaynaa aan gaadhsiinaynaa gobolada waa biyaha aad iyo aad baad mahadsantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi kitaabkii ilaahay nagu doosisaana waad ku mahadsantiin mar labaad oo wax la isku doosiyo kitaabka ilaahay iyo sunnada iska qaalisan ma jiro marka hore ilaahaynu baryaynaa waxaan maanta usoo baxnay intaas oo madaxa waa dhibta maanta taagan baana soo saartee dee awel howlo kaloo qaran iyo horumarkaan ka shaqaynayna maantase waxaa usoo baxnay dhibaatada maanta taagan iyo culayska abaarta u hayso ilaahay waxaan ka hore ka rajaynaynaa ilaahayna soo furta dhammaanteenba waxay inagoaan maanta gacanta ku haynay wax waa ka tari kara ama culayska intaa leeg buuxin karo maaha gacanta ilaahay habeenkiila hogol yar noo daaday baa wax walba inaga baktiinaysa ilahay marka hore horta ilahay waan baranay mar koowaad marka labaadna wixii aan hayno iyo waa waxaan u soconno dadkaan u soconaad ka mid tihiin gobolkaana kolley aan ku daahfuranaa insha allah hay-addani keentay maanta raashikaankan yaalana aad iyo aad baan ugu ambaleynaa maadaama gurmadkayga waqtigii loo baahnaa iyo deg deg ahaa
ومدة وسوق قرمدة